wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa maanta dekedda weyn ee magaalada muqdisho wuxuu safiirka dowladda masar u fadhiya soomaaliya danjire maxamed arsaciid axmed albaas ugala wareegay shixneed ka kooban 239 tan oo isugu jirta daawo iyo cunno loogu talagalay dadka ee saameynta ku yeesheen abaaraha iyo dagaalada lagula jiro khawaariijta al-shabaab wasiirka wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo kulan wadajira la qaatay danjire maxamed arsaciid axmed albaas ayaa uga mahadceliyey garab istaagga iyo walaaltinimada ee masar mar walba u muujiyaan soomaaliya waxaan leenahay soo dhowow waxaan leenahay mar kasta oodna caawintiin waa idinkugu mahadcelinaynaa shaqada badan aad nala qabatiin waxaan leenahay mar kasta oo maxay ahayd aad dadkeenna aad u damqanaysiin oo dhibaatada badan jirto waxaan idin leenahay safiirka dowladda masar u fadhiya soomaaliya danjire maxamed arsaciid axmed albaas ayaa tilmaamay in soomaaliya iyo masar uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo walaaltinimo isla markaana ay kordhin doonaan taageeridda dowladda iyo shacabka soomaaliyeed walxaqiiqa shuxna nahaarda haya btaakis haza tawajuh laanaha kanat nataaj tacaawun ma bayn cadad min aljihaat almasriya ala wahiya alazhar alshariif wazaarat aldifaac وزارة الصحة والسكان الهلال الأحمر المصري وعدد من الوزارات المصرية والحقيقة الشحنة دي إن شاء الله هتكون واحدة من عدة شحنات قادمة إن شاء الله لمساعدة ومساندة إخواتنا وأشقائنا في الصومال لمواجهة موجة الجفاف اللي بتضرب البلاد بقالها عدد من السنوات واللي محتاجة تضافر للمجتمع الدولي بأكمله وجميع أصدقاء الصومال للوقوف بجانبه لحين مرور هذه الفترة على خير إن شاء الله wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya dr cali xaaji aadan ayaa xusay in shixnadda ay kala wareegeen dowladda masar oo isugu jirta daawo iyo cunno loogu talagalay dadka ee saameynta ku yeesheen abaaraha iyo dagaalada lagula jiro khawaarijta al-shabaab aad baan ugu mahadcelinayaa jamhuuriyadda masar ee walaalaha aan nahay oo maanta iyada uu wakiilka yahay wasafiirkooda ee u fadhiya dalka soomaaliya na soo gaarsiiyeen shaxnad isugu jirta daawo iyo cunto si ay uga qayb qaataan abaaraha jira iyo dagaalada lagula jira kooxaha argagixisada si ay uga qayb qaataan aad baan ugu mahadcelinaynaa safiirkana waan ugu mahadcelinaya waftigiisa booqashada ay noogu yimaadeen insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in tana ay bilow noqoto oo maaragtay iskaashiga nagala dhexeeya walaalaheen masar iyo gacansiintooda wax badan ay soo jirtay haddana waxaan rajaynaynaa wax badan oo kale inaan iska garabsan doono xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho